iyadoo guud ahaanba soomaaliland maanta looga dabaaldegayo sanad gurada 2020-aad ee kasoo wareegtay maalinta dhidibada loo taagay calanka jamhuuriyadda soomaaliland ee 18-ka May ayaa maanta waxaa si milgo iyo maamus ku dheehantay looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana saaka hirti waabari shacabka iyo dadweynaha reer Burco la arkayay iyagoo ku labisan calanka jamhuuriyadda soomaaliland isla markaana muujinaya sida ay ugu weyntahay maalintani iyo qiimaha ay ugu fadhido guud ahaanba shacabka reer soomaaliland xuska 18-ka May waxaa shacabka reer Burco kala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan ismaaciil saylici mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka maamulka gobolka iyo ka degmada Burco waxaana dabaaldega xuska 18-ka May ka qayb qaadanaya ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland dugsiyada waxbarashada qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ugu horreyso shirkadda leerka ee heeko shacabka iyo dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu salaadii horeba soo buuxdheefiyey barxadda weyn ee garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo loo asteeyay in lagu qabto munaasabadda xuska 18-ka May waxaana ugu horreyn munaasabaddaas ka hadlay madaxda xisbiyada qaranka maamulka gobolka iyo ka degmada Burco waxaana hadalladoodii ka mid ahaa lama kala laha gobol gaari ma laha cid gaari ma laha qof gaari ma laha wuxuu ahaa waajibaad dadka saaran oo ay in ka midi gudatay salaam waxaan halkan uga diraya madaxweynaha qaranka iyo marwada qaranka madaxweyne ku-xigeenka nala jooga iyo marwadiisa golayaasha qaranka dadweynaha soomaaliland meel kasta ay daafaha dunida ka joogaan iyo inta waqtiyada joogta inta shaashadaha naga daawanaysa waxaan leeyahay hambalyo waa rubuc qarnigii 25 guuradii goonistaagga soomaaliland runtii 18-ka May waa maalin aad u weyn waa maalinta aynu la soo noconnay qarannimadeenna waa maalin qiimo badan inagu joogta waxa aynu maanta u hambalyeynaynaa oo aan si kal iyo laab iyo sharaf ugu hambalyeynayaa maanta waa ahayd maalintii qarannimadeenna 25 guuradii waxaan leeyahay ummadda reer soomaaliland hambalyo hambalyo gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland oo ka warramay muhiimadda ay leedahay in la xuso 18-ka May iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland waxaan hambalyo u dirayaa ku beegan munaasabaddan maanta dabaaldega lagu dabaaldegayo rubuc qarni kadib maalintii halkan laga dhawaaqay qarannimada soomaaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer soomaaliland dibad iyo gudaheeba joogaba si kastaba ahaatee xuska 18-ka May ayaa waxa uu dhadhan gooniya u sameynayay shacabka ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer maadaama oo ay tahay halkii ugu horreysay ee laga tagay calanka jamhuuriyadda soomaaliland cabdirigarroble cabdilaahi shabakada Burco Online News magaalada Burco